السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wakhtiga subaxda hore 30 daqiiqo quraacda ka hor isku dar biyo diirran iyo wax yar oo ah filfisha madow oo shiidan kadibna cab. Haddii aad sababta isweydiisana aan kuu sheego 10 faa'iido oo ay jidhka u leeyihiin biyaha diirran iyo filfisha madow ee la isku daro wakhtigana la isticmaalo. Waxaanay kala yihiin kow waxay dheefshiidka siiyaan dheecaanada muhiimka waa dheefshiidka waxaanay caloosha iyo guud ahaanba uurku jirta ka saaraan sunta. Laba cilmi baaris lagu sameeyay ayaa lagu sheegay in marka labadan shay la isku daro qaabkana loo isticmaalo ay leeyihiin maadooyin jidhka difaac uga ah kansarka. Saddex marka filfisha madow iyo biyaha diirran la isku daro ee wakhtiga la isticmaalo waxay yeeshaan maadooyin hoos u dhiga halista dhiigkarka. Afar waxay jidhka ka saaraan subagga iyo baruurta badan sidaa darteedna waxay hoos u dhigaan miisaanka jidhka. Shan waxay meesha ka saaraan hargabka iyo qufaca waxaana fiican in wakhtiga qaboobaha la isticmaalo labadan shay. Lix waxay jidhka ka ilaaliyaan bakteeriyada iyo xanuunada la isu gudbiyo. Toddoba waxay nadiifiyaan ilkaha, ciridka iyo afkaba. Sideed waxay u fiican yihiin caafimaad qabka maskaxda waxaanay jidhka ka dhigaan mid degan. Sagaal waxay u wanaagsan yihiin dadka qaba xanuunka sonkorowga iyagoo jidhkana ka xakameeya halista ka iman karta xanuunkaas. Toban waxay maqaarka sare ee jidhka dawo iyo ka hortagba uga yihiin dhibta ka iman karta heerkulka deegaanka iyo fallaadhaha qorraxda. Isla dhinaca kalena wakhtiga subaxda hore 30 daqiiqo quraacda ka hor soo qaad koob biyo diirrana kadibna ku dar hal qaado oo malab saafi ah kadibna cab subaxda hore xilliga quraacda hal saac ka hor. Aynu soo qaadana 10 faa'iido oo ay jidhka u leeyihiin biyaha diirran iyo malabka la isku daro ee wakhtiga la cabo. Waxaanay kala yihiin kow waxay dawo ka yihiin dhammaan xanuunada ku dhaca dhuunta, sanka waxaanay nadiifiyaan laabta. Laba waxay hoos u dhigaan naaxitaanka badan ama miisaanka badan ee jidhka waxaanay yareeyaan casiraadda caloosha iyo cilladaha kale ee caloosha. Saddex waxay ilaa xad yareeyaan calool istaagga. Afar waxay wanaajiyaan habsami u shaqaynta xididada dhiigga ee wadnaha waraabiya waxaanay aad u yareeyaan xanuunada sababa wadna istaagga. Shan waxay in badan hoos u dhigaan dhiigkarka waxaanay gubaan baruurta iyo subagga badan ee jidhka. Lix waxay joojiyaan shubanka waxaanay caloosha ka saaraan bakteeriyada dhib kale. Toddoba waxay jidhka siiyaan nashaad iyo firfircooni badan. Sideed waxay wanaajiyaan caafimaad qabka diirka sare ee jidhka. Sagaal waxay jidhka ka caawiyaan inay si fiican u shaqayso ogsajiinta jidhku. Toban waxay keliyaha ka ilaaliyaan inay yeeshaan quruuruxa ama dhagxaanta gasha keliyaha. Waxaana baraarujin mudan laba arrimood oo kala ah biyaha aad cabaysaa waa inaanay noqonin biyo ilaa xad kulul iyo arrinta labaad oo ah malabka aad isticmaalaysaa inuu yahay malab saafi ah. Ilaahay baana cudurka iyo caafimaadkaba haya. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa caafimaad taama